maxaa ku qarsoonaa oo ay ka wada hadleen kulan ay ku yeesheen wadan iyo cod magaalada Hargeysa waan waanihii iyo wada hadalladii ay beesha caalamku ka weeday mucaaradka iyo muhaafidka ayaa ku soo dhamaaday Jiitaland burburka Soomaaliland ayaa soo dadejinaynaa haduu ku sii adkaysto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay doorashada ururada iyo asxaabta badani ka qabsoomayso Soomaaliland ayay ku hanjabeen hoggaamiyeyaasha mucaaradka ah ee waqtigan haadirka jira warbixinteenana ayaynu daaha kaga rogaynaa sira badan oo ku qarsoon kulamada mucaaradka iyo muhaafidka lagu dhexdhexaadinayay ee ka dhacay magaalada Hargeysa aynu ku bilownay mucaaradka wadani iyo u cudo ay kala hoggaaminayaan Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirro ayaa kulan ku yeeshay maanta magaalada Hargeysa kadib markay la shireen wafdi ka socda beesha caalamka oo u soo jeediyay inay tanaasulaan maadaama oo doorashada ururada iyo asxaabta badani wajigeedii afraad iminka laga sugaayo Soomaaliland beesha caalamka oo cadaadis ku saareysa hoggaamiyeyaasha mucaaradka ah inay dastuurka u hoggaansamaan maadaama uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u sheegay in qawaaniinta iyo sharciga Soomaaliland ay mucaaradku waqtigan haadirka ka gacan taagteen hase ahaatee sidan ay wax u socdaan u dhigayo ila wareediyo aanu soo xiganay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen madaxweyne Biixi inuu meel xaraara iska taagay go'aanka doorashooyinka iyo sida ay u soo kala horeynayaan waxana uu sheegay muddo kordhinta inay xaq u leeyihiin golaha guurtidu kuwaasina uu dastuurka Soomaaliland xaq u siinayo iyaguna ay iminka sameeyeen oo aanay ahayn wax shuruucda ah iyo qawaaniinta Soomaaliland khilaafsan doorashada ururada iyo asxaabta badan ayaa ah mid 10 sanadoodba mar laga qabtay Soomaaliland waqtigeedina la joogo doorashadii madaxtooyada ayaa waxay dib u dhacday 9 bilood taasi oo loo baahan yahay waqtigan xaadirka ah in la qabto doorashada ururada iyo asxaabta badan maadaama ay daawaha saaran tahay wadamada Soomaaliland dimuqraadiyadda ka taageera iyo sida oo kale hoggaamiyeyaasha mucaaradka kulanka dhexmaray ayaa waxa uu ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin mucaaradka ayaa wajiga ay shacabka kula socdaan iyo kan ay beesha caalamka ku qaabilayaan kala duwan yihiin sida ay ila wareediyo xogogaali noo xaqiijiyeen waxana arrinsigooda iyo kulankoodu ku aadanaa sidii ay taageerayaashooda u fahansiin lahaayeen inay gelayaan doorashada ururada iyo asxaabta badan maadaama oo waqtigan xaadirka ah saamilayda siyaasaddu ay ka badan tahay 3 xisbi ee hore Soomaaliland uga jiray oo ay ku soo biireen 10 urur siyaasadeed waxaana la filayaa inay guddida doorashooyinku muddayn doonaan xilliga la qaban doono doorashada asxaabta iyo ururada badan oo waqtigan xaadirka wajigii afraad ay u fadhiyaan 10 urur siyaasadeed iyo 3 xisbi hore u jiray hoggaamiyeyaasha mucaaradka ayaa taageerayaashooda weerar adag oo qabiilaysan hawada u marin jiray sanadkii ugu dambeeyay waqtigan xaadirkaana waxa ay la ildaran yihiin sidii ay u fahansiin lahaayeen inay gelayaan doorashada ururada iyo asxaabta badan oo Soomaaliland wajigeedii afraad laga sugayo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.